dawladda aan hoos tagno aad baan horta uga xaqirannay xagga waxbarashada xagga xuquuqda xagga caafimaadka markaan ka hormaro waxbarashada macallimiin baa lacag nagu qaato naloo soo dira annagana waxaan maqlay in dhalinyarada maqlayo maahane aan ogahay boo qadka aniga la soo hadleen ba dhowr goor lacag inay dhalinyaradana siiso deegaankan lacag ku qaataan halkan markay imaadaan waxay sameynayaan qolay samaysanayaan waa dagayaan jawariyaal ay dhiganayaan way seexanayaan wax ay ciyaal noogu dhigaan ma jiraan 7 sano waxna loogu dhiga cunug aniga 4 cunug ay joog 7 sano wax ay noo dhigeen male see u joogaan bariiskooda u ruugayaan mushaarka aniga hadda waa kala hadlo waxaan ku yiri waxaan anigu waa inaan sheegan rabaa ma qarinayo maamul xataa ka sareeyay ninka macalinka maalin markuu imaaday wuxuu yiri waxaan rabnaa shahaado 8 dadkii galay magacyadii yeeriyaan ku nir magacyadii waxa ku jira ilmay aanba waligiis aan dawacaalay iyo farcaana ka imaan warna ciyaalkan ma badhigan iskuulay 8 ma gaarinaysa 8 ugu qor ma lacag xaq daraaho agoon had ka qaaday maanwal waxa uu yiri waxa sadiga caadi noo buuxi meel inta la fariistaa la buuxiyo ma garad anoo kala hadalno dawladuna xaquuq caadi ah siido dawladda horta waa ka xaqirana xaqiida ana halkan ka cadayna oo marqaati ka ma garad macalinka ay noo soo dir intii 7 sano wiilal aan dhaweyn oo 4 ahaayo ninka la yiraahdo ugu dambeeyay waxaan dhigana 7 sano waxna loo dhigma jiray lacagana lagu qaadanayo lacagtanadana waa la qaadanayo lacagtoodana way qaadanayeen annaguna aqabadaan leenahay waxa waa intaan daba galnay hal qof oo yiri war bariis anigu cunumayda ama wax ii dhiga ama iga tag ma jiro taas horta waa mid waxbarashada idinka hal codsiyaan markaan kala hadlaa waxaan rabnaa walaalayaal waa noo yaateen idinkoon wax noo waxayn ama aan wax noo siyaadinin inayna naga tagin xoolayn kama rabno waxaan rabnaa inaad noo dhistaan urur dhalinyaro oo akoon leh oo bil kasta meel wax ku rida kara oo inta idinka leen ka soo gaara ka hor annaga aan wax sii caawi karnaa inaan noo sameeysin intaas aan ka codsanaynaa